السلام عليكم صاحبيال كسو دوادا قضبدا وراركنا وقدور كرون وحانا كمدا الرئيس الوزاري حمزة بري او دقال افكا اكو قاضي اميسون محو كيري هبدقن كودا بارلمانك دولة فدرالك الصومالي او مالنتي لباد رفايا وزير بيلي maxaa ku cadaaday beyle yaasa ka dambeeyay shirqoolkan iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xashan Sheekh Maxamuud oo la hadlay ummadda Soomaaliyeed sidoo kale wararkeena dibadda waxaad ku maqli doontaan dagaalka aadka looga baqayo u dhaxeeya Suudaan iyo Itoobiya haatan ku soo dhawaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan fadlan haddaad kanaalkeena ku cusub tahay subscribe noo saar si ay noogu noqoto dhiirigelin ilaahay baa ina abuurtay muslimiin baan nahay inaan aqbalno aniga hadda inaan aqbalo meeshaan hadda ka yimid ee deganahay ee madaxtooyada in ay gabadh afrikaana oo miskiin ah oon muslim ahayn oon salaad iyo diin ilaahay aan shaqo ku lahayn inay i waardiyeyso oo ay Soomaali iga waardiyeyso waxa loo qaadan karaa الرئيس الوزراء عصوب الدولة فدرالك الصومالية مدن حمزة بري أيا دقال دنك أفقع قاضي عيدا مدن نبض إلالين توجوغي صومالية أميسون الرئيس الوزراء حمزة أيا شيغي إنو سن أقبلي كرين أما إسن نقون كرين وح معقولة إن لغا إلاليو شعب صوماليات إنك إلاليان ضد إيسن اسكو دين أهين اسكو دقان أهين كان يمي ضلال شيشيه رئيس الوزراء حمزة أيا كدواجيي habeenkii ugu horeeyay uu siixday filada subaxii uu ka soo toosay inay ku noqotay fajac kadib markii uu la yaabay ilaaladiisa oo ah dad aan Soomaali ahayn oo ka soo jeeday wadamada Afrika ee dariska ah ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay inuu la yaabay inayba ahayd gabar qaawan oo isku diin iyo dhaqan midna aysan ka dhaxayn Soomaalida ra'iisul wasaaraha ayaa arrintaani aad uga xumaaday sheegayna inuu ka qaadan doono go'aan degdeg ah رئيس وزراء أيا شيء إن لو كل سونان كرين قاب كني إنسان أهين نقاب إسكوب سودوان كرتو الصومالي ذو ما دام مضحدي هي الشعب كل لو حجرة إن كلا إلالنا يندد الجانب رئيس الوزراء أيا هذا كان كدواجي كذب حفلة أي إسكوب إمادين أرض الصومالي ذو وحق صبرت الدلك مليسية كنا عسومين رئيس الوزراء إنه سميو هذا الجيدين رئيس الوزراء أيا كذب أبا قولي دانكاس إيا في الصومالية كذب هالكاس وكلا كل ماي مدحويني حسن شيخ محمود أصوعة في ماضي رئيس ورئيس الدير كذب مدحوينها أي رئيس الوزراء أيا مدحوينها دولة فدرالك الصومالية مدني حسن شيخ محمود وقب بشاري شعب الصومالية إنه كسو بوكسدي حنونكي كوفيد 19 مدحوينها أيا شعب الصومالية الدعوين كي يقرب استاقا اي لقلين مددي وحنوسنا مدحوينها ايا شيغي انو شقديسا دب ugu laabtay hadda oona u shaqeyn doona sida caadiga ah madaxweynaha ayaa sheegay inay hortaalo hawlo aad u badan asaga iyo ra'iisul wasaaraha cusub arintaas oo ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay ku taageeraan inuu dhamaaday naga taagay dawlad cusub baan wadnaaye dawlad walba ma siidii baan u taaganahay سؤاشا waxaan rabaa si cad adan explanation iyo wax kale ku dardarin ina wasiirow noo qeexdid baarlamaan cusub way baarlamaan cusub iyo dawlad cusub iyo waa cusub hadana siidigi wali waa biibta laaya su'aal ayaan qabaa labadii bari ee la soo dhaafay baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aad ugu dhagan wasiirka maaliyadda mudane Cabdiraxmaan Beyle doodan ayaa labadii bari oo ugu dambeysay ka taagan xisaab xirka miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya ee sanadka 2021 ee 2022 xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeeyay wasiir Beyle inuusan sameyn xisaab xir sax ah halkaasna dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku lunsatay lacag badan kulanka baarlamaanka oo shalay u muuqday mid aad u xasaasiya kadib diyaar garow badan uu soo sameeyay wasiir Beyle iskuna difaacay aqoontiisa maaliyadeed iyo xildhibaanada qaar ee golaha shacabka ku adkaatay inay wasiirka su'aalo badan wax ka weydiiyaan halkaas oo badankood ay madaxa wada qabsadeen kuna wareereen qaabkii ay su'aasha u weydiin lahaayeen wasiir Beyle ayaa la sheegay inuu isku difaacay qaab cilmiyeysan halkaas uu kaga adkaaday xildhibaano badan maanta ayaa loo balansan yahay kulankii ugu dambeeyay oo ahaa finalka kana dhaxeeya xildhibaanada golaha shacabka iyo wasiir Beyle
dowladda Suudaan iyo dowladda Itoobiya ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhex qarxo dagaalkii ugu weynaa ee dhex mara labada wadan kadib markii xuduudda u dhaxaysa Itoobiya iyo Suudaan ciidamada Itoobiya ay ku dileen 7 askari oo kamid ah ciidamada Itoobiya kadibna ku jiideen dhulka ayaa ciidamada Suudaan oo aad xanaaqsan soo galeen xuduudda u dhaxaysa Suudaan iyo Itoobiya. Hawara lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Suudaan ay kadib xanaaq dartii la wareegeen al-fashqada weyn kadib markii hore ciidamada Suudaan ay haysteen fashqada yar. Al-fashqada weyn waxaa muddo badan gacanta ku haysay ciidanka Itoobiya halkaas oo Itoobiya u aqoonsan tahay qayb kamid ah dhulkeeda. Suudaan ayaa sheegtay inay soo celin doonto dhulka ay degan yihiin dadka reer Suudaan oo xoog ku haystaan ciidamada Itoobiya. Suudaan ayaa sidoo kale u yeeratay safiirkeedii u fadhiyay Itoobiya. Sidoo kale xiisaddu waxay sii hurantay markii taliyaha ciidamada qalabka sida Al-Burhani uu tagay xuduudda u dhaxaysa labada wadan. Sidoo kale dagaalkan ayaa waxa aad ugu faa'iideeya dalka Masar oo kala dhaxeeya Itoobiya dagaal dhanka ah daamka ay ka dhisayso wabiga Niil dowladda Itoobiya oo ku ridi doona dowladda Masar biyo la'aan. madaxweynaha Masar Abdel Fattah al-Sisi ayaa tacsi siyaasadaysan u soo diray dowladda Suudaan sheegayna inaan la aqbali karin in xuduudda Suudaan ka dhacaan falal noocaana. Suudaan ayaa wacad ku martay inay cagta marin doonto ciidamada Itoobiya kuna soo xadgudbay wadankeeda laayina shacabkeeda iyo ciidamadeeda. dagaalkan ayaa laga cabsi qabaa inuu noqdo dagaal aad u saameeya mandiqada Geeska Afrika noqdana mid saameyn ku yeesha ciidamada dalka Itoobiya maadaama dalka Itoobiya uu ku jiro dagaal dhankaas iyo Tigray ah ayaa la sheegayaa dowladda Itoobiya inaysan xamili karin laba dagaal oo kaga furma laba dhinac. dowladda Suudaan ayaa ah dowlad aad u xoog weyn oo haddii ay dagaal la gasho Itoobiya khalkhalin kara amniga Itoobiya. dhageystayaal waa naga intaas wixii wara fadlan haddaad kanaalkeena ku cusub tahay subscribe noo saar mahadsanidin.